wasiirka wasaaradda caafimaadka Soomaaliland Dr. Saleban Ciise Axmed Xaglad Toosiye iyo sidoo kale bare saabka gobolka Tugdheer ayaa maray kula hadlayeen gudaha magaalada Burco warfidiyeenada waxay ka warameen isla markaasina ay si cad u beeniyeen in magaalada Burco guud ahaan ay ka gooday daawadii lagu la tacaali lahaa dadyowga kala duwan oo soo riday xanuunka shuban biyoodku sidoo kale mas'uuliyiintina ay waxay baaq culus soo jeediyeen bulshada kala duwan ee magaalada Burco iyagoona magaalada Burco ku soo dhaweeyay dhalinyaro mutadawiciin ah oo ka qayb qaadanaya gurmadka xaaladda shuban biyoodka gobolkani Tugdheer markii hore waan soo dhaweeyayna kooxan dhalinyarada oo horena uga soo shaqeeyay gobolka Buuhoodle iyo gobolka Togdheer meel ka mid ah xudulkani uu ka dilay dhalinyarada caankaas oo soo xilqaantay runtii iyo kuwa magaalada gudaha jooga waa in la isxilqaamo waxay kullay wax naga tari doonaan kicinta dadka xudulkan waxa uu saldhigaa in dadka laga wacyi geliyo waa qofku markuu shuban isku arko waa inuu isla markiiba aanu guriga ku sii eeganin ama farmasiga geynin la geeyaa meela loogu talagalay waa ku celcelinayna waxa kalaan maanta beeninayna oo mar walba beeninaya oo leeyahay war ilaahayna ka baqda bil rabadaan baynu ku jirnaay war waxa weeyaan xanuunkan deelahay ba keenay ilaahay keenay sababtu ku keenayna waa inaga nadaafad darradeena iyo dhageheena adag ayna waxba maqlayn kaliya khaladaadka jira inaan saxno xoogeenu midaysnaada ayuun baa loo baahanyahay waxa loo baahan yahay oo number 1 in dadku marka ay xanuunkan isku arkaan degdeg u yimaadaan waxaanu sameeyay numbero MCH-yada magaalada laga bilaabo aroorta baabuur diyaar ah baa taagnaanaya oo qofka xanuunsanaya qaadaya in dadka loo adeega baan diyaar u nahay in kolba la yiraahdo laba meeda guri laga soo saaray dema doonayno waa dadkeenni waa in la gurmadaa hal dawo oo go'an oo burco ka go'ani ma jirto waan haysanaa dawo haday xisbiyada tahay haday kulmiyada waan u sheegayaa haday tahay wadani waan u sheegayaa waxa weeyaan in la isku sawiro waxaan waxba ka jirin maaha waxba idin tari mayso waan haysanaa dawo wax ka badan baa laydii ka baahanyay waa noo tala dawadii dawadii way buuxdaa runtii ilaahay baa mahadlay waxaad moodaa inuu sidoo hore ka fiican yahay iminka shubag aan soo yara xakamaynay cid kasta wax nala qabayso soo dhaweynayna waa soo dhaweynaynaa meel walba dhalinyaradu waa u gurmatay maantana burco ay soo gurmadeen hargeysa ka yimaadeen aad baan u soo dhaweynayaa ajar baad shaqaysanaysaan waa dadkiinnii aad baan idin soo dhaweynaynaa sidaa uu gudoomiyuhu sheegay dawoga go'ani ma jirto hawshan aad bay u socotaa si fiican bay u socotaa buunbuunin been iyo nidaam siyaasadeysan ayaa hawshan la kulantay kama duwana meelihii horena ka soo shaqaynay aanu ka xakamaynay ama kaba tirtirinay xanuunka laakiin waa nidaam siyaasadeysan xisbiyada saa gudoomiyuhu sheegay oo ku raacsanahay in ay joojiyaan kakalluumaysiga ay ka kalluumaysanayaan shuban biyoodka maaha meel dhibca kororsi laga doono runtii dadkaagii xanuunsanaya weeye ayaan la siyaasadaynin sadaqadaad bixinayso kadaaga kaamarada ayaan leeyahay xisbiyada daawo go'aana ma jirto gudoomiyaha xisbiga wadani maanta wuxuu soo jeediyey baaqaasoo ahaa in gurmad la sameeyo nalamu tashan wasaaradda caafimaadka ayaa haysa xogta caafimaadka qaranka waxaan u soo jeedinaynaa mas-uuliyiintu intaana arrinta ka hadal caafimaadka dalka inay ka qaataan briefing wasaaradda caafimaadka dhammaantoodba anagu kala saarsaarayn aad bay liidasho u tahay qof mas-uul ah oon xog rasmi ahayn oo iska hadlay gudoomiye maanta wuxuu sheegay wuxuu ugu baaqay gobollada awdal iyo maroodi jeex inay usoo gurmadaan burco gudoomiye 8 bilood ba way gurmanayeen dhallinyaradu mas-uuliyiinta kale oo dhan waxaan halkan baaq uga dirayaa ummad baynu nahay qaran baynu nahay arrintana waa masiibo qaran iskudoon baynu saarannahay inaanu isku afku hadallo isku xog ahaanaana waa muhiim geesta kale dhallinyaradani lasoo dhaweeyey ayaa halkaasi ka hadlay waxaanay ka warameen ujeedadooda waxaana ka mid ah hadalladoodii waxayna wadaa waa dareen dhallinyaranimo waa dareen muwaadinimo waa dareen bulsho marka dareenkaasi ayaynu la qaybsanaynaa bulshadeenna inta jilicsan inta xanuunkaasi aafeeyey ilaahay baynu ajar kaga doonaynaaye maaragtay cid kale waxba kaga doonimin cid kalena waxaan halkan uun ka iclaameynaa in dhallinyarada halkan joogta ay iminka ka yimaadeen hargeysa oo dhallinyarada burco ee gurmad walaalnimo ay halkan ku soo dhaweysay ujeedada ugu weyn halkan aanu mid waxa weeyaan inaan wacyigelin ka sameyno isla markaana xoojino dadaalada ay wadaan dhalinyarada gobolka iyo maamulka gobolka ujeedada aanu nimid waa taas aad baan uga mahadcelinaynaa cid kastoona soo dhaweysay waxaan leeyahay hawshii aad wadeen unbaan anaguna garabkiina taaganaan qabanayna anagoo ah dhalinyar u dhalatay gobolka Togdheer una timi inaan gobolkayga wuxuu u baahan yahay inaan ka qabano hadday tahay wacyigelin hadday tahay inaan olole nadaafad galno hadday tahay in wax kasta oo gobolku u baahan yahay inaan qabano isku soo wada xoriya waxa jira dadaal kala duwan oo dheer isla markaasina lagula tacaalayo sidii loo tirtiri lahaa gabi ahaanba xanuunka shuban biyoodka oo farabaas ku haya bulshada kala duwan ee gobolka Togdheer waa Khalid Bakayle Fogaanaraga Xorta Star TV Burco.